qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda dalka ayaa taageero iyo garab istaag buuxa u muujiyay xubnaha golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mas'uuliyiinta xisbiyadan oo shir jiraayad ku qabtay Muqdisho ayaa uga mahadceliyay ra'iisul wasaaraha sida hufnaanta leh ee uu ku soo magacaabay xukuumaddiisa cusub oo sugaysa kalsoonida baarlamaanka. Waxa ay sheegeen in xilku yahay meerto, isla markaana looga baahan yahay siyaasiyiinta in taageero iyo garab istaag ay u muujiyaan golaha wasiirada magacaaban. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee Tiir, Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullah, guddoomiyaha xisbiga jamhuuriga Cali Maxamed Nuux Timajale, iyo guddoomiyaha xisbiga shacab Cabdiraxmaan Saleemaan Jaamac oo si wadajir ah ula hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka federaalka in codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda. Haddii waxay samayn jiray haddii degdeg ay door dhali lahayd kaadsiyana kiish lacag ayay dhashaa. Marka muddadii dheerayd ee Prime Minister-ku la tashiyada kala duwan ee heer kastaba la bulshada Soomaaliyeed uu la yeeshay gudaha iyo dibaddaba waqtiga dheeraa natiijada ka soo baxday markii ay ku dhawaaqay golaha xukuumadda aada baa loogu riyaaqay, waa lagu qancay gudaha iyo dibaddaba aada baa loo soo dhaweeyey. Sidaa darteed annagu haddaan nahay xisbiyada sida horeba saaxiibada ay u sheegeen, waxaan soo dhaweyneynaa xukuumadda cusub, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay soo dhawaada. Annagu haddaan asxaabta nahay waan la shaqayn doonaa, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayn doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan raalli ka nahay qaabka wax loo soo xulay oo runtii haddii awood qaybsigii 4.5 lagu abalay gareeyo iyo haddii dad aqoonyahanna oo waayo arag ah dhan walba leh oo firfircoon lagu abalay ama loo raacana ay aada u qurux badan tahay. Aan isleenahay runtii waa dad ku habboonaa runtii boosashanada la kala aadiyey. Aan runtii isleenahay waa mid Prime Minister-ka oo runtii dadaal fiican ka bixiyey arrintaas. Waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay Prime Minister-ka hambal yaanu leenahay waqtigii uu bixiyey, tabartii uu bixiyey, dadaalkii uu sameeyey, natiijada ka soo baxday. Well done ra'iisul wasaare shaqo culus oo qaran baad qabatay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in hawshaas Ilaahay kugu guuleeyo adiga iyo xukuumaddaada. Wasiiradu waxaan leenahay cusub, insha allahu Allah idinla jiro. Ma rabno, ma taqaanaa in ay dhacdo waxyaabaha tit for tat farfar ku taag la yiraahdo, ma rabno in ay dhacdo. Madaxweynuhuna runtii xulashadiisii ra'iisul wasaarihii uu xushay iyo ra'iisul wasaaruhu xukuumaddii uu soo xulay wuxuu dhambeynay iskaabayaan oo isleeyihiin oo sida loogu talagalay ay ku socdaan ayaan annaga noo muuqata oon raalli ku nahay haddaanu xisbiyada nahay. Runtii waxaan halkan aan ku sii xoojinayaa xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaaruhu magacaabay ee la dhisay ee aan weli xilka la wareegin in laga sugaayo shaqo badan inay hortaalo. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cusub dee marka waqtigu gabagaban noqdo inuu sawaagu ku baryayna inta erlida ay dalka iyo maaragtay ummadaba ay u shaqeeyaan nidaamka iyo maaragtay sharciga dalka u yaalana ay si daacad iyo dadnimo iyo maaragtay hufnaan ku jirto ay ugu adeegaan shacabka iyo qaranka. Waxaan intaas sii raacsanaynaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cusub inay ansixiyaan kalsoonidan ay siiyaan ragga tareenka ka hadhayna aysan jidkooyo ku noqon xukuumadda cusub oo ay la shaqeeyaan xukuumadda cusub, nasiibkoodiina ay maaragtay ay qaadaan. Waxaan si xushmad leh oo dhow aan uga codsanaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya in xukuumaddaas ay meel mariyaan, ansixiyaan, loo duceeyo. Waxaan leenahay xukuumadda laftigeeda soo dhowaada hambal yaan idin leenahay. Waxaa la idinka sugayaa waxa weeye in aad waddanka samata bixisiin. Waa ku kalsoonahay inaad noqon doontiin dadkii taariikhda yacni meel wanaagsan ka geli lahaa, hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah dalkani inuu aado. Annagu axsaab baan nahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo magacaabay golo wasiiro cusub oo sugaya kalsoonida baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha